tirada dadka ku dhintay dhul gariir xoog leh oo ku dhuftay bariga dalka Turkiga ayaa gaaray 22 qof iyadoo 1000 qof oo kale ay ku dhaawacmeen sida ay saraakiisha gurmadku ku waramaya shaqaalaha gurmadka ayaa wada baaritaan 30 qof lagu waayay burburka dhismayaasha dumay hoostooda ee gobolka Vlasin ee gobolada Deriskala ee Malata sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Turkiga Fahtrin Koka waxa uu ka digay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto shaqaalaha gurmadka iyo ciidamada amaanka ayaa dadka u qaybiyay taandhooyin sariiro iyo bustayaal iyadoo heerkulka habeenkii uu yahay mid aad u qabow dhulka ay dhibaatadu saameysay masaajidda iskuulada garoomada lagu ciyaaro iyo guryaha ardayda ku nool yihiin ayaa loo furay boqolaal qof oo ah dadka ka soo cararay guryahooda kadib markii dhulgariir ka dhacay dhulgariirku waxa uu ahaa mid culus waxauna si quus ah ugu cararay guryaheena ayuu Air Conger oo ah dadka deegaankaasi dhulgariirka ku dhacay uu sheegay wakaaladda wararka dowladda u faafisay Andalu dhulgariirka oo dhacay abaar 9 fiidnimo ee xalay waqtiga Turkiga ayaa kooxaha qiimeeya dhulgariiradu waxay ku qiyaaseen 6.5 ilaa 6.6 cabirka magnitude-ka loo cabiro dhulgariirka Cabdirashiid Maxamuud Maxamed xarunta warqabadkii telefishinka Star